xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee waddani Khadar Xuseen Cabdi ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii maalintii shalay ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee Soomaaliland ee uu kaga hadlay xaaladda ka taagan degmada Badhan ee gobolka Sanaag, isagoona hadalka taliyaha ku fasilay inuu yahay siyaasadda xukuumadda madaxweyne Biixi. Hadalka shalay taliyaha ka soo yeedhay wuxuu ahaa hadal runtii dhiilo leh, hadal dadka dhagahooda iyo qalbigooda bedelay ayuu xaqiiqatan ahaa. Badhan waa dhul reer Soomaalilana, dadka Badhan waa dad reer Soomaalilana. Askarta dhulkaa ka soo jeeda ee mushaharka qaadata, mushaharka cid alyaale cid ay marti uga yihiin ma jirto. Madaxweynahana marti uga maaha, taliyaha ciidankana marti uga maaha, waa xaq ay qarankan ku leeyihiin. Ninka taliyaha maxaa ku dhahdaa la yidhaahdo Guray Cismaan Saalax waa gaashaan leh. Soomaaliland baa maxaa ku dhahdaa dowladda Soomaaliland baa siisay darajada dhowr iyo toban sannadood buu taliye guutaaha. Ninka dhowr iyo toban sanno taliye guutaaha inuu maanta taliyihiisii guudintu soo istaagay inuu yidhaahdo qaranka marka horeba waxba uguma filayn waxba uma qabanayn inuu tagana waan ku faraxsannahay, kuwa joogaana ha tagaan macno kale oo fog bay yeelanaysaa. Macno ah in dadka reer Soomaaliland laba loo qaybinayo oo dadka qaar la leeyahay second class citizens baa tihiin bay sameynaysaa. Sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee waddani oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ilaa haddaanay wax warasaxa ka soo saareen xaaladda degmada Badhan iyo hadalkii ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada qaranka. Maxaan ku dhahdaa nabaddii bari laga soo waday isbaaru u dhigtay. Isbaaradu ma isbaaro madaxweynuhu yidhi dhig baa, mise waa isbaaro isagu sidiisa u dhiganayo oo u arkay inaanay dan iyo wanaag ugu jirin in halkan nabadi ay ka unkanto ay ka salaaxanto. Way soo bixi doontaa, ma doonayna inaanu ka hor dhacno. Madaxweynaha fursad baanu siinaynaa, inkasta oo 24 saacadood wax ka badan aan sugaynin madaxweynuhu inuu arrintaasi wax ka yidhaahdo. Shacabka reer Soomaalilandna ay sugayeen oo aanu ilaa hadda dowladda intan ognahay wax warahoo kaan mugtaani ka dambeeya aanay ka soo bixin. Arrintaasina ay muujinayso tusayso inay siyaasad dowladeed tahay. Dhinaca kalena xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi siyaasadda ay ku wajahday gobollada bariga ee Soomaaliland ay noqotay mid fashilantay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin arrintani kale oo ay daaha ka fayday oo caddaynaysa in siyaasadda dowladda maamada madaxweynaha ee ku wajahan bariga ay fashil tahay. Siyaasad maxaan ku dhahday dhab ahaantii madaxweynayaashii hore oo dhammay kaga fiicnaa inay tahay. Madaxweynihii isaga ugu horreeyey Axmed Maxamed Siilaanyo bariga maxaan ku dhahdaa siyaasad sulaxa oo wanaaga ayuu ku waday. Waynu ogeynoo doorkii dhowitay doorashadu meelo hore aanay weligeed ka dhicin bay ka dhacday. Dadka bariga way u soo hanqaltaagayeen inay Soomaaliland ay maxaan ku dhahdaa ay kalgacal iyo muxubo cusub ay u gasho. Laakiin tiise imika waxaad moodaa in la irdaynayo la leeyahay taga, in la leeyahay idinma baahnina taga. Soomaaliland dowlad ma noqon karta dadka bariga la'aantood. Ninka isugu sheekay inay Soomaaliland baa dowlad noqonaysa been buu isu sheegayaa. Cabdiraxmaan Cabdillaahi, Fantastic, Eryar TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.